السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أختو أخيات أنا وحرن إذا أنت وأنا سلامي ملك سويوتين وأنا سلام دمانتين حني لي هاي قلبو عن أو أنا أحسن بدي أكلتي أقول ما كوا حن ديارنا نا رواية درو أو نسوي قلنا يوتيوب كا ساد ودوك سنتي مارتو حنا يولالين أنا غير أم بني ورال كايو كايو نبو ورال كايو كاير waxaanu baahanaynaa dheeri gelisid ya subscribe iyo like waxba aanaga loobin ya walaalkaa waxaan haynaa noo kala gicisa rabnaa marka waxaan xulanay adoo gudoomiye iyo waxaan iska xulanay inaan sameysano marka waxaan ilaahay waxaan iga soconaysiinaa dee tole 15 Somali films yani iga soconaysiinaa xiyaarta imkan waxaan ku wareejinayaa gudoomiyaha meesha soo doobido السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وندوى هرتا اصحابتي دي انجالا ولا لهي اسكو جروب كاين ان كسو هرتا ارنا دينان ميل دير ان غانو قف كسو هم لي يمغتاي marka waxa arna ina yani heer gano qof ku soo bilaabo ma jiro isagu yani isku wiin yani heer de lacag la ma jiro qof kasta wuxuu ku soo bilaabaa zero ku soo bilaabaa wuxuu ku dhameeyaa la de heerkiisa marka maanta waxa yani in la socodsiinina in ka soo saxaabteen walaalahay in asxaabtida jacel intay daawaneysa iyo inta yani garanayso in ganiiba waxaan la yaabnaa wa salaamay ta kala maanta waxaan soo wadnaa rubaayad yani qiso jacel oo de ku dhacday yani walaalkii ku dhacday qisada walaal boy keyba noo sheegay yani oo hadda ka sheegay dahan ka sheegay oo yani qisada noo sameeyay ugu dhahay marka qisada baan sameeynay هذا برتيج كوباد بمنا ومركب روح حد يوتيوب كسوق لني هين سلمان حسن بيوتيوب يعني روبادا أنا صور دينا بصور ديني هذا ما حصور دين يفتين أو سمار في المستس ويا أنا بكا هل كسوق لنا سام هكذا من قبل سبعين سنين إنك صور يعني وده هذا نجم مغيي هين جروب كإنتي بنيد وناجي هي أردن بانا كم قنوك تاي مركب حلا ناي كلن تبوا حسلا هذا ما حد يبيه ولا في دولي oo grupka ku cusubna waxa la naayday in kasoo grup ku cusubtahay walaalkii soo dhawow marka asxaabta salaan in kasoo ku cusubtahay walaalahaana way aduu imka like ta iyo share tan nagana baxayna sa filayo intay daawanaysa xilniye like iyo share inta baa salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh ma qorra salaamti asxaabtiida waxaan salaamay marka xilniye waxaan leeyahay daawan saa walaalaha hadal wala soo dhameeyay inta la sheegay oo doobaha wax walba ni dambeyana waan isla socon doonaa waxaan ni wala sheegay saaxiibey bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu saaxiibta qaaliga aan salaam marka la faa'an ka aad naga daawanaysiin naga socotiin markii hore soo dhawaad walaalaha qaaliga walaalaha sharafta walaalaha qiimaha leh walaalaha qadarinta iyo sharaf iyo mudnaan naga mudan waxaan maanta ogeysiinna run ahaantii inaan sameysanay youtube channel cusub oo magaciisu yahay FTN Somali Films waxaan leenahay xaggaas iyo magala soo xilibitiin waxyaaba wax kastoo aan soo dubnana ama xagga ayaa nagala soo xilibitiin subscribe-kana please nagala bakhaylina like taa noo shishay galay insha allah waxaan rabnaa inaan heer ka gaano barta aan ku leenahay youtube channel-kiina insha allah waxaan rajaynayaa qof walba oo video-gana arka inuu soo booqan doono waa FTN Somali Films FTN Somali Films ma la wadaa ku leenahay walaalaha qaaliga please soo booqdan siina sheel garay insha allah dulinaado group kana gabdha walaal gabdha badan la maqayn ka afarad baanahay insha allah dadan la maqayn mar dhawna insha allah waan ani soo gelin la dadkeenta naga maqan inta nala joogtaba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo insha allah